kulansan saaxiibyaal halkani waa warbaahinta City waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idin kaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV Gan City uu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si wada jir ah idin kula socodsiinaya sagal siman iyo Abu Karyare khudbadda ugu door karoon ee Caawa Ibrahim Mishkan idin kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dadka reer Jowhar oo u dareeraya iibsashada adeega 4ka bisha barakeysan ee Ramadaan kiiskii dilka ahaa ee gudoomiyaha degmada Hodan oo lagu wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta dalka biyo la'aan baahsan oo laga soo sheegayo deegaano hoos taga magaalada Galkacyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay gargaar raashin ah ay gaarsiinayaan dadka danta yar maamulka cadaado oo sheegay inay soo bateen mandooriyaasha la soo gelinayo degmada Abwaan Jinjeero oo sheegay in dadka aysan xilligan haysanin dhaqaalihii hore Baydhabo oo lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubaland oo bulshada ugu baaqday inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka khudbadaasi iyo kuwa kale ay ku daawan doontaan saaxiibyaal xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City u diyaar garowba khudbadaasi oo intaasii ka faahfaahsan marka la habeen wanaagsan saaxiibyaal aynu ku bilaawno sida hordhac warka aad ku maqleysaanba dadka reer Jowhar ayaa u dareeraya iibsashada adeega 4ka bisha barakeysan ee Ramadaan Cumar Guux ayaa ka waramaya waa boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo ka dukaameysanaya suuq weynaha ganacsi ee degmada Jowhar maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay inaga xigto wax aan ka badnayn saddex cisho in badan oo ka mid ah dadkan waxay halkan u joogaan iibsashada raashin afureedka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana mashquul ah baqaarada raashinka lagu iibiyo iyo guud ahaan suuqa Cabdi Wahaab Muudey oo ka mid ah ganacsatada raashinka ayaa warbaahinta City uga waramay habka dukaameysiga sanadkan ee suuqa Jowhar inkasta oo uu jiro sara uu kac ballaaran oo ku yimid maciishada suuqa badeecada hadda xogaa kor socda ku yimid baastada saliida burka kulli way badeecada aad u qaashay markii hore waxa la iibin jiray $25 kiishka burka ah haddana waxa la iibinayaa $28 saliida waxa la iibin jiray markii hore $25 hadda $28 maraysa ishaga maxaa ku dhahay briisko kale waa $25 laga jiray hadda $28 maraa dadkan xogaa koron faaris ajira waa xogaa caawinta waa yartahay toonkii hore aad xiliidan ada mashquul ah jir hada mashquulkeen xogo inoo yar yahay umaleysa soonki hore macna ma taqana adiga u badnaa hada xogo gaabis ajir waxa umaleena corona inoo sabab dadka dibadaha jira soo caawin jir xogo inay xagooda gaabis jira umaleena garab rarada magaalada ee ka xamaasha suuqa Jowhar ayaa iyaguna dareemaya mashquul dhinaca shaqada ah maadaama ay u adeegayaan kuwa adeeganaya Masha Allah wallahi maanta miciishada oo suuq dhac socota markaan saad u sadaalin oo u fiirinay wallahi nidaam waa soomka Masha Allah wi waxa ku dijina anaga looraadko kale 3 kun ku dijina sida jirganka saliido kale 1500 ku dijina waa iska okay adiga kartoonka baasada waa iska ku shilin 700 sidii hadba lagu heshiyay shiish waa wax marka waa kaasa ganacsatada iibinaya waxyaabaha la isku qurxiyo ayaa ku dhawda wada qabashada dalabaadka adeegyada caruurta ay ku ciyaaraan ciida oo Jowhar xilliganba uu ka bilowday diyaar garowgiisa sida City uu u sheegay Cali Cabdul Qadir oo ka mid ah ganacsatada Jowhar alxamdulillah masha Allah sidii Ramadaanka waxa umaleysaa dadka maadaama ku dhameeyaan 3-4 bilood ka dhimanta aad iyo aad dadka soo gabtaan kooda iyo imaatankooda iyo sidaad alaaba ciid oo kanto hadday bilaabatay intii Ramadaanka dhalanin ay bilaabatay dadkii way kuwadinayaan dalabka waa socdaa maasha allah su-aan sida xamar oo kantana aad iyo aad nugu imaadaa diyaar garow dadkana 100% maasha allah sanadkii hore sanadkan maadaama hadda coronavirus iska jiro laakiin dadka waxa umaleysaa sanadkii hore iyo sanadkan ay fiican yihiin xagga dakhliga xagga dhaqaalaha iyo xagga soo gabtaanka iyo macaamiisha aad iyo aad intaas u fiican yihiin magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan taasi oo ku aadan u diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan Cumar Guux warbaahinta City Jowhar aad aad u mahadsantahay Guux
kiiskii dilka ahaa ee gudoomiyihii degmada hodan ayaa lagu wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta dalka. Shamis Cabdi Geedi oo warbaahintan City uga soo waranta caasimada dalka ee Muqdisho ayaa warbixintan nooga soo dirtay. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Cabdullaahi Buulo Kami ayaa lagu wareejiyey caddeymaha kiiska dilkii ee beha u naxariistay gudoomiyihii degmada hodan Cabdixakiin Dhegejuun, waxaana kiiskani fududeeyey guddi uu qayb ka ahaa wasiirka amniga gudaha Xasan Xundube Jimcaale, kaasi oo ugu dambeyn sheegay in natiijada kiiskani ay ku wareejiyeen xeer ilaalinta. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha, waxaa maxkamadda arrinta ku shaqadalay u gudubtay arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa isaga qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay ka soo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay isagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran. Haddana saddex jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, guddigeenna kalena sagaal jeeraan kulannay, baarayaashuna habeen iyo maalino ayagu uma kala kicin. Marka natiijadaas ayaa ka soo baxday. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qoyskii oo aada iyo aada u dulqaatay muddo dheer, oo ilaaliyay dowladnimada iyo kala dambeynta ilaaliyay, fadhiyada badankoodana nala joogay, oo ilaa saddex fadhi intaan ogahay nala joogay, afar fadhi aan dhawaa afar fadhi ay nala joogeen. Waxaan mahad celinayaa runtii in Alle intii ka qayb qaatay oo ugu weyn yahay Prime Ministerku, ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan. Ugu dambeyntiina saan sheegay, qoysku oo mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacandhaaf samayn oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aad u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo xaqa u leeyahay, oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan inaan arrinta soo dedejino, xaqay u leeyihiin inay maxkamadda inta tagaan waxa socda ogaadaan oo ay culays ku saaraan iyagoo garsoorka marna aan la leexinin, laakiin ay la socdaan, xaqay u leeyihiin. Marka dhammaan intay kasoo qayb qaatay waa u mahad celinaa mahad tan ugu ballaaran. Waxaana si gaara u ammaanaa runtii guddiga arrinta igala shaqaynaya oo muujiyey heelanaan iyo dulqaad iyo waqti ilaalin xoog la muujiyey, inkastoo ay ahaayeen dad dhammaantood ku mashquulsan shaqo qaran oo waqtiga ay heli karaan uu aada u yar yahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Askar, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa ku eedeysan kiiska dilka marxuum Dhegejuun, balse natiijada xukunka iyo shaacinta dembiilayaasha waa mid ku xiran go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku howlan kiiskani. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho. Aad aad u mahadsan tahay Shamis. Biyola-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Abukaryara oo garabkayga ah. Xaalad biyola-aan ah ayaa laga soo sheegayaa deegaanka lagu magacaabo Laanka Dabo oo hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanka ayaa dadka ku sugan inta badan waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqato ah, waxaana ay sheegeen in xaalad biyola-aan ah ay soo wajahday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaalad nololeed ay soo wajahday dadka iyo dunyada halkaasi ku nool, waxaana ay sheegeen in deegaanka uusan lahayn ceel biyoodyo, waxaana ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hay-adaha bixiya gargaarka. Dad aan ceel gaarin, dad aan baraago, sida guddoomiyahan u sheegay, aan baraago weyn baashaan oo haddii lay ku ruuyahay aan marka nuurgalo loo baxsada aan ahayn, nin walba shaandho yaro naftiisa iyo duruftiisa la gashay buu qotay. Ayadiina intaan laba bilo la gaaro aan bil la gaaro ayaa la laystay. Shan labaatan kilo mitir ayaa biyo noogu sokeeya, ayadiina 70 doolarba ugu yar. Haddana waxaan la waayey qarashkii lagu soo qaadan lahaa bahay awgeed iyo shidaalaan awgeed. Haddana aan biyo lahayn oo ceel biyood lahayn, baahidu aad bay u ballaaran tahay. Baahi badan weeye, ilaah baa baahiyaha koobi kara, laakiin baahid oon baa u daran. Hadda xilligan aan joogno oon waad arkaysaan dadka sidaasaa daacad ah. Baahiduna meesha deegaanku deegaan ballaaran weeye, deegaan bartaan kaliya ay tahay maahan.
wax ka badan ba markii ilaahay deeqna siiyay wax laga bixin jiray maamulka gobolka iyo degmada iyo dowlad goboleedka galmudug ayagana sidoo kale ka codsoonayna iyo walaalaha muslimiinta dhamaan meel ay joogaan ba oonkaasaan haya baahidaasaan haysta baahi aan ku filannahay maahan waa baahin deegaanka dhan haysata ayadoo deegaamada dalka dhan nala mid yahay baa waxaa noo dheeriya annaga ceel biyood ma lihin baraago waaweyn ma lihin ceel noo dhow aan biyaha ka soo qaadan karna ma lihin 25 kiilomitir baa meesha deegaanka ugu sokeysa bay u jiraan biyuhu booyadu awal markii hore lacag jaban bay ku jeeni jirtay 70 bay ku keeni jirtay 60 bay ku keeni jirtay haddana 100 iyo wax ka badan bay maraysaa xaaladan jirta waa u jeedaan xaalad qarsoon maahan ilaahay baa mahad iska leh meeshaan oon iyo abaar baa ka jira hooyooyinka degmada aanu ka mid ahay markeeda kale gabar agoon leeyahay hooyooyinka ka mid ahaan ahay waxaan codsanaynaa biyo in lakala soo gaaro meeshaan abaar foolxun baa ka jirta taabac la-aan baa ka jirta lacag la-aan baa ka jirta nuur la-aan baa ka jirta dad iyo dunyo waa la isku cakiran yahay waxaan ka codsanaynaa gobolka degmada galmudug inay isheeg dhibaatadan ay u jeedaan in nala kala soo dagaalamo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa sheegtay inay deeq raashin ah gaarsiinayso dadka danta yar cabdishakuur shaasha ayaa faahfaahinta warkan inoo haya 927 tan oo raashin ah oo loogu talagalay in lagu afuriyo in ka badan 10,000 oo Soomaali ah ayay boqortooyada Saudi Arabia maanta ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sharaxaysa raashinkan iyo cidda loo qaybinayo. Waxay ka kooban tahay bur, bariis, sonkor, saliid, baasto, timir iyo digir. Tirada dadka raashinkan loogu talagalayna waa 10,000. iyo 300 oo qoys. Intiisa badan waxaan gaarsiin doonaa haddii Allaah awood la ogolaado dadkii ay saameysay abaaraha cunto yarida iyo biyo la'aanta ku dhacday. Safiirka dalka Sacuudiga ee Soomaaliya oo raashinkan wareejiyay ayaa ka hadlay madasha. Soomaal laha fi qalbana. Soomaaliya marka loo fiiriyo Sacuudiga waxay kaga taalaa qalbiga, kaalmadana waa mid iska yar oo aan badnayn. مر والبرا وانقرب تاقنا هاي جوان تساعد أشقانا وأخواننا وزير كوحيانك وزارة دقاشان لقا حكومة دا فدرال كصوماليا حلبان عبد الفتاح قاسم او قرجوكا هام داشي راشين كان لقو ريجينا يي ايا خودي سيري وهذا المشروع طبعا يساعد في الأسرة الفقيرة مشروعا افرنتا وحاو كالمو ايا هاي قويساس كمساكين تا يكو باهيها قارك احقبا جويتاك الصوماليا اي سعوديا ما انتو كومنا ee waxa ay nala joogeen ilaa marxaladihii dagaalka ee laga soo gudbay iyo dib u dhiskii dowladnimada ee caadad binaa dowlada Soomaaliya raashinkan gaaraya 900 ayaa ka yimid boqortooyada Saudi Arabia waxaana soo walba sidan loo soo gaarsiiyaa Soomaaliya raashin 4 loogu talagalay oo ka yimaada boqortooyada Saudi Arabia maamulka Cadaado ayaa sheegay inay soo bateen mandooriyaasha la soo gelinayo degmada Cadaado markala cumar guux maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maalmihii dambe degmada ay ku soo badinayeen dadka isticmaala waxyaabaha maandooriyaha oo ay ka mid yihiin qamriga gudoomiye Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in dadka isticmaala maandooriyahaasi ay yihiin dad dhalinyaro ah gaar ahaanna kuwa dhigta iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka sida uu sheegay waxa uu intaasi sii raaciyay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ka qabtaan arrimahaasi dadaallo xooggan ay ku bixinayaan sidii looga hortagi lahaa dadka isticmaala maandooriyahaasi oo ay dhalinyarada ugu badan yihiin barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuuga iyo xashiishka dadka oo dhibaatada ku hayaana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan rag iyo dumarba barnaamijkaasi fidnu ku hayaa waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa jihada aan kula jirnaa qof kastoo dadka ka mid ah inuu cunugiisa ka ilaashado macalin walba inuu iskuulka ka ilaasho in dugsida laga ilaasho waan rabnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada amniga ku xaqiijinayeen in waxyaabaha maandooriyaha ah aan la soo gelin gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka galmudug cumar guux warbaahinta city jawaar
aadaad u mahadsan tahay guux. Abwaan Jinjeero oo ka mid ah abwaaniinta gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan gobolkan xilligan aysan haysan dhaqaalihii hore. Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman oo garabkayga midig ah faahfaahinta warkana noo soo koobto. Marka waxaan ogaanay in waxoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysan oo sanadkan diyaar loo insan buus la samaysto. Waa Abwaan Cabdi Maxamed Xaaji Janjeero oo ka mid ah farsamayaqaanada reer Jowhar oo sameeya alaabta guryaha oo sanadkan dareemaya in suuq la'aan weyni ay hayso iibsiga burfidiska oo ahaa sanadihii hore kuwa aad loo iibsaday. Ilaa ay hadda qof hal xabbaan rabaa dhahay oo meeqa jooga ma aragno. Marka waxaan ogaanay in waxoogaa jeeb xanuun uu jiro oo dadka dhaqaalihii hore ay haysan oo sanadkan diyaar loo insan buus la samaysto. Macquul ma ahan oo dadka kuwoodii hore inay hadda haystaan oo kan ay kaga maarmaysanaan? Iyadoo saas ay tahay oo sanno walba waxaa ka gadmi jirta ugu yaraan 500-600 aa gadmi jirta ilaan beled iyo baadiyaa suuqan laga adeegtaa ma garatay? Sanno walba waxaa gadmi jirta 500. 15-ka Shacbaan aa lano imaajare. Hadda soonko 3 maalmood ama 4 maalmood ay ka dhiman tahay. Nin hal xabana weydinaya inuu jiro laakiin waxaa laga yaabaa dadka magaalada kaliya baadiyaa inuu soo gelinno dadka magaaladana kii hore ay haystaan sida ay ila tahay anigu. Maadaama aysan jirin cid ilaa iyo hadda halkaas oo doontay, qiimihiisii hore iyo qiimaha hadda maxay kala duwan? Waxay isdhamaan malaha kulli heshiis waaye qiimo go'an oo cabir go'an ma jirta laakiin qofba sida tabartiisa ay tahay oo adigana 5,000 xataa haddii ay kugu jirto waa gadanaysaa ma garatay? Mar hore $5 aan gadi jirnay, hadda waxaan diyaar u nahay $4 xataa inaan gadano wax noogu imaadoona malaba. waa maqan yahay suuqa soonka waa ka maqan yihiin gambar soonba sambuuska laga maqan yahay maana inta kale waa laga dhan yahay ilaa raashinkii sanduuqada aad bay u gadmayaan albaabadii waa gadmayaan sariiraha lagu jeefanaya aad bay u gadmayaan laakiin sambuus sanadkan micnaha inay ku anfuraan dadka diyaar ma aanu filayo. Burfidiska waxa uu aas-aas u yahay samaynta afurka waxaana inta badan lagu sameeyaa burka iyo sambuuska balse in badan oo ka mid ah dadka reer Jowhar ma aysan iibsan sanadkan sababo la xiriira dhaqaale yari uu sababay caabuqa COVID-19. Marka laga soo tago burfidiska, waxa ay dadka Jowhar aad u iibsanayaan sanadiiq waaweyn oo ay ku keydsadaan raashinka si uusan jiirka ama dooliga uga cunin, waxaana abwaanka uu sheegay in suuq weyni ay leeyihiin sanadiiqdaas. Waxaa hadda ugu socod badan sanduuqyadan oo lagu keediyo raashinka micnaha dadka qaarkood dooli ayaa na dhibi ay leeyihiin burkii iyo bariiskii iyo baastada iyo waxyaabahaas wax sanduuqyadan ayaa loogu talagalay. Hadda waxa socda waxa waaye sisin ayaa soo go'day qaarkeed waxaa loo baahan yahay shaqshaqaasaa socdo iyo kuwan kooraha ah. Mar hore 15-ka Shacbaan sanadihii hore waxaan arki jirnay geedahan oo sambuuska lagu diyaariyo 15-ka ay bilaabi jireen dalabkooda ilaa iyo hadda waxna soo weydiiyey mal waa diyaarsannahay. Marka waxaan isleeyahay ayaxa iyo korona ayaa dadka galay. Baydhabo ayaa laga daahfuray kulan wadatashi ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa faahfaahinta warkan inoo haya Zekilof. Kulankan ayaa ah mid 8 bilood mar lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay saraakiil ka socota laamaha caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa loogu hadlayay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda iyo waxa ay u baahan tahay in laga saacido. Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharxay ahmiyadda kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Sidaan ka dhawaaqay coordination meeting oo quarterkii ugu horeeyay sanadka 2020 oo wasaaradda caafimaadka gobolkaas loon qabada una dhammaan baartanarada ku shaqeeya oo macnihii Southwest iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka staffka heer gobol iyo heer degma coordination-kan may ku duwan yahay coordination-ada caadiga ah ama cluster system-kii oo hay'ada weyn may ku duwan yahay guud ahaan wasaaradda caafimaadka maanaajir garayaas may leeyahay qabsoomo shay iyo kohoolgalintisba wayna diirada la ka saaray in adeeg bixiyaasha ama la howlgalayaasha wasaaradda caafimaadka ama partneriska in ay ka bandhigaan waxyaabaha iyo qobadaayaan activities iyo waxyaabaha challenges ay haystaan presences iyo coverage-ka saas oo kale wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo
maya bandhigkaayana qof walba degmaduusi ku socda baahyaha ku jara waxyaabaha adeega asaasigae la kabiyahay iyo jalanjiska oo degmada ku jara micne gaar ahaan degmo walba wali markaas caqabadaya qabta gobolkana maadaama degmooyinka la jeediyahay sideeda gobolba iyo bokool iyo shabeellada hoose waya ku qayb galayay iskuduwayaasha caafimaadka iyona way micnihii ee diiradda saarayna ka guud ahaan maadaama degmooyinka baahiyaha ilaahay ku gudbi inay baahiyooga midayan hakabandhigkan may la yahaahay iscoordinationkii si langwada dhuunsada waana langwelba micnaha ku qorada waxyaabaha oo baatanariska baahanyin wayla ku yaabee baatanar inta fidhiyan inay oon baahanyin inay shabeellada hoose adeeg ku fuliyan aan ogayna gaabkii iyo baahihii jaray marka maadaama gruubyada degmooyinka ku socdaan habandhigkaayaan baahiyaha gaarka ee degmada ku jara way ahayd diiraddana saaraya in laisla ogaada langwelba kumid ee coordination partnerska ha ku qayb galaayaan iyo MOH staffka oo coordination ku kooyow Zakriya Cusmaan Cabdi warbaahinta City Jawhar aadaad umaadsan tahay Zakiy Jubbaland ayaa ugu baaqday bulshada ku dhaqan maamulkaasi inay la shaqeeyaan ciidamada amaanka. Zakariya Cusmaan Cabdi Zakilof ayaa markale faahfaahinta warkan inoo haya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumelgaarka oo ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar lagu furay dhalinyaro far badan oo ka mid ah kuwa maamulka Jubbaland. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku xogeenka dowlad goboleedkaasi Maxamuud Siid Aadan iyo saraakiil ciidan waxaana diiradda lagu saaray sida ay wada shaqeynayaan bulshada maamulkaasi iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha maamulkaasi madaxweyne ku xogeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland xilligan uu ka jiro nidaamka ka degsan arrimaha amniga waxaana uu sheegay inay jiraan guddi ka kooban xafiiska madaxweynaha wasaaradaha qaar ee Jubbaland iyo saraakiil ciidan sida gaasimaha uu sheegay Jubbaland waxay leedahay nidaam amni oo kala sarreeyo hablisweydkiisana golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ka kooban 9 xubnood oo isugu jira madaxtooyada wasaarada 4 ah taliyaasha ciidamada iyo la taliyaasha xafiiska madaxweynaha golahaas oo bishiba mar shir qabto bil walba maalinta isniinta ugu horeysa shirkaas ay ka soo qayb galaan xoogaga naga kaalmeeya ee beesha caalamka ee Jubbaland ka howlgalo ee ciidamada AMSOM oo 3 sektor ay Jubbaland ka howlgalaan sektorka 6aad oo beeskiisu yahay Kismaayo sektorka 2aad oo beeskiisu yahay Dublin laakiin koonfurta gobolka Gedo ilaa iyo badweynta Hindiya زكريا عثمان عبدي وربعينتا ستي جوهر هذا دوما سنتا زكي قد هم بدا بدايال برامج كحورانسي وررك الصومالي ده وقد كلاس عطين وربعينتا ستي وإنغا انتا وحاور كان سيبو ده جرأة هل كان يدين كلاس عطسينا جي أنيقو أبوكر علي عداوة يو ساقال حسن محمد ساقال سيمن انتا ينو ديب اغوكو المدون وركان كي سحيغنا وحان يدين كغتا جياسي ده يو نبت غريو اسم الافنو